Mira, léela. Laura, sorry. Fariso, Laura. وصو خرطي حسوستي أحمد شريف كيلر أحمد شريف كيلر الله أنحرست وفنا وين عن أولا وذي يخانو لكن هستا أحمد شريف مخادن تنوى إذن كهلاودي وكم فمتا إذن كنخط أر أر كد ملو الجوه كرير دور دور ميدي أر صوتو هستو حقادي عبد بزوري محمد أوزا هستا Oh my God. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أصحابتو وسلامتهن ميلو البو دوني الدافية دا أكا جوكتان ومركل إيوالالكي نحن في حاجو إذن كلا هدلا يدنان ميديا فضلا هدي أكو عصب تاي چنل كي يدنان ميديا سسكراب لبكو سي وشير كالا دافين لايقنا دعكو سي ديغال كامر دنبالك قرالك كومنتي كيكو داف وأنيغا ديري قلنتي دا ديغان واحد أخالك كامر بحالي gambaleel kana furo si ay ku soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelin isku soo noqot waan oo wanaagsan maanta waxa inoo wada video gas oo soo saaray youtube ka durdur media kas ayaa maanta noo saaran miiska asagana reaction ka bixinayna sida reaction ka noogu macaanada dhidhin u yeesho markii hore video gan ila daawada kabebe mal dilo e kabebe mishukui jambo sana khabari gen ku dilay o kaya tig macna wixii isu soo bihayna mesh taala macna sida u jeedin video waxa ku bilaawday music hesta aan rabna ina reaction ka bixina naftirkeed waay music uu bilaawday qoraalka sida arkayseen waxa ka muuqday hesta la magac baxday aroos muusiga nur laki ayaa ku qornaa codka cadceed shaash ayaa ku qornaa waxaa la daba raaciyey xasuustii axmed shariif kiler hadda dhegiina fura waxaa daba xiga cameraman xasan toob baaba taqaani mujrimka weyn waay marka hore waxaan rabaa inaan iftiiniyo oon dadku u sheego sida ku qoran ba heesta aniga ninka muusiga Tommy Nuur laki ma aqaano had ay shaashana ninkana u jeedin u maleysa diido fiidoo gawaaye xasan toob nawaab taqaani ninka ka ganacsada dadka masaakiinta dhiigooda waaye ama xasuusti axmed shariif kiler rabaa inaan xoogo faaleer ka bixiyo heestan magaceeda aroos waa sax heestan waxaa la qaaday 1994 xilligii dagaalka 4 bilood oo dhamaaday oo UNSOM soo gashay Soomaaliya Muqdisho gaar ahaan heestan la qaaday waa shoogii ugu horeeyay ee markii dagaalada kadib ay kooxda gacaltooyi doobto albumka ee heestan ku jirtana waxaa si wadajir u wada qaadayo Cabdi Buzuri Maxamed Ooza Xabiib Sharaab Xabiib iyo Siid Cali Binke xilligaas la qaaday durdur media meeshan waxay noogu soo qortay xasuusti axmed shariif kiler axmed shariif kiler allah u naxariisto waa fanaan weyn aan oo la wada yaqaano laakiin heesta axmed shariif mahadin tan waa idin ka halaawdi u kunfunta idin ka naqato ur kad mulo joogi kar durdur media ur sawto heesta waxa qaaday cabdi buzuri maxamed ooza heestana waxay ku imaatay runtii qisa dab ah ciyaar ku imaanin xasan toobo waa ka urti arrintan horta markii aad tiri xasuustii axmed shariif kiler inaan ku gadaysid anigaba ogahay laakiin waxaan kaa yeelaya ma aha si uu reactionkeenu u macaanaado uu weliba dhadhan u yeesho heesta way inoo socotaay ila daawada Eid malai Asaga
ati sharate et malai. Horta ninkan waa laga soo waalay, caadiya loo soo waalay. Ninkan waa laga soo waalay, caadiya loo soo waalay. Sidan idin soo sheegnay, beheesta waxay ka hadlaysaa jaceyl, nin xabiibtiisa ama xabadda uu jeclaa laabta ku hay, uu isdhahay mustaqbalka reerkaaga ay noqon doontaa, ilmay ku dhali doontaa, waa isku tuxabsiiwa doontiin. Nin waayay oo ooyi, oohin la dhacay, la tacbahanay, taahay, gudihiisa wixii ku jira soo bandhigay ee heesta ka hadlaysay. Heestan oo kale markii la heesayo ama video laga qabanayo waxay ku qurux badan tahay. Nin u qalmo horta hore inuu qaado, marka labaadna meel u qalmatay in lagu duubo ayay ku qurux badnayd. Heesta waa hees banaadiri ah, waa hees caan ah, dadka dhanna ay wada jecliyiin oo la yaqaano. Horta Xasan Toob heesta karaamada ka qaaday, markuu ninkan u dhiibiyo hees yiri, heesta karaamada uu ka qaaday, sharafteeda meel ugu dhacay, waa qaabiyey, caadiis u qaabiyey. Ninkan sidau usoo labistay iyo qaabka uu heesta u jilooyene, horta saddexay ma la dheelooy kawe. Alohindamanaale atoomadalaama alaabtaas dadka dheelayan camal usoo labistay kabebe ma la dheelooy, saddexayna ma la dheelooy. Meeshaa mugtay hees calaancal eh oo jaceyl eh, a adiga jilowsaa ina ani gacanta good igu soo xiratid, madaxana shaash igu soo xiratid, oo funaani iida dhan oo micna a umalaysid, micna la kala jeexayo xabadkeeda fulay xabadkiisa umalaysid, diidoo fiidoo meesha isoo taagan yahay, balaaya kugu dhacday, khaladi kugu dhacday, heesta dhanba dhigahaas ka jafiyaan ku dhee dhigaha. Ninkan waa lasoo waalay, Xasan Toob waa soo waalay. Sidaa ogtiina Xasan Toob wuxuu raadiyaa ama uu ka beec mushturaa ama uu arsaaq ka raadiyaabo dadka handicapka ah ama dadka caqliga loogu jiro ama dadka dhimarkooda dhiman yahay. Nin caqli leh waa kay Xasan Toob ha agtago, agtiisa ha taga baladi, ama sidaan oo kale video ha kasoo duubo, ma dhici karto. Nin caqli leh waxaan ma sameynayo, nin damiirkiisa xaadir yahay waxaan ma sameynayo. Xasan Toob wuxuu ka faa'iidaystaa mar walba dadka masaakiinta, sida wari actionku u macaanaado, dhadhan u yeesho heesto inuu socota aan daawano. Balaaya kugu dhacday, balaaya kugu dhacday, balaaya kugu dhacday. Aroosaan lahay, aqal geesaan lahay, isogaadaan lahay in lagu qaado meel qashin iyo tumbuluq dhexdeeda, ilaahay xaqiis biya. Heesaha, hees walba maqaam iyo weji ay leedahay iyo qaab loogu talagalay in loo jilo. Laakiin weliba Xasan Toob wuxuu titl ugu soo dhigay videogiis uu ku soo qoray, intaana idin soo saari doonaa hadduu ilaahay kiraal naqdo, waa arki doontaan. Muxuu leeyahay fanaan oo u waashay jaceyl true story official video cadceed shaasha, ya intaan idin soo saari doonaa. Fanaan oo u waashay true story qisa dhab ee macna kan iyo qisa dhab intay iska soo galayaan ilaahay idinku dhaariyo. Xasan Toob dad badanaa soo waashay, qaarkood way kaa fogteen, qaarna wili gacantaa ku haysaa. Ilaahay amarkiis ahbal ma bawaasid baadi, ahbal ma bawaasid ba, meelaha kasoo heshid aniga ma aqaano. Ilaa nin fadhiista maa mugtaysa orod loogu jiraa habeenkii maalin, siduu jinalkiisa wax u soo geliyo, weji walbana u sameeyaa, meel walbana u soo maraa. Laakiin aniga maba ku eedaayo dadkan duqamiinta markay ku imaadaan saanoo kale ku dheedheel. Wilib waxaan kaa sugaa nin gorgoro iyo diraca usoo geli sidoo meeshaan aa keentid. Gorgoro usoo geli, dirac usoo geli, jijin usoo geli, katiina usoo xir, shaash usoo saar, mara lindin usoo xir, wixii baduqin ee kuu imaado abow keenan ku dhehe keen.
ilaan ayaga raali ka ah Soomaa. Ugu dambeyn, sababta uu intaas u sameynayay ninkan wuxuu yahay macna. Videogan ila daawado. Sida u jeedin, waxaa la yiri sabar lahaa oo saaxibkiisa habsii heesta markii dhamaato, waxaa la yiri sabar lahaa. Muuqaalkaaga ama videogaaga qadka waa la geliyey, dadkana way ku arki doonaan, way ku fiirsan doonaan. Farxad waxaa la leeyahay habeenkii ma buhurdib ninkan. Farxad keligiisa fokus leeyahay la yiri. Videogan halkan ayuu igaga eg yahay. Hadduu kusoo gaaro, fadlan la shargeliya asxaabtaada. Subscribe-ka leega iyo commentiga waa dhankiina. Nabadiin iyo nolol kunta.